nin baad maalin dhow waxa la sheegayay inuu lahaa wadaadkii boorama ka hadlay, yidhi dad ba habeen qura lagu laayay intaasoo boqola boorama been buu sheegayay. Ilaahay ogyahay inaan nanu been sheegin, ilaahay ogyahay. Laakiin wadaadkaas waxaan leeahay allah soo hanuuniyo, waa qoladii fujad tagteen idii sheegi jiray. Fujadi unbaa ka hadlanaysa aniga maaha, anugu saaxiibu dani baan ahay, dhiig baa iga maqan, walaalkay waa la dilay, walaashiga uurnaa la dilay, seedigay baa la dilay, kuwan adeerka waxbaa la dilay, boqolaal baa iga maqan. Inanka hargeysa joogaa siduu walaalkii u raadiciyaa oo waxbaa soo foqaanan mamnuuc layga dhigaa. Anugu weliba dowladdii ayagu la dagaalamayaan ahayn, weliba salaadiina laguma tukan intaasoo meyda ladii sheegayo, janaasana cidi kuma tukan, darbi walba laba qofun baa cidda ku kala rogayso, waa iska dhaafaya. Hanuunta imkeeno dhowr qof baa ku dhex aasan, hanuuntan halka duulka ay ku ciyaaran maara, atalo meyda saddex nin baa kuag aasan, cidan la ku tuyto, cidan kuma jirto. Taa labadaad qaada halkaasoo mid baa ku jira, gegada adhiga madaxdii waddankan joogaysa meeyarkii iyo reerkiisa dhowr iyo toban qof baa ku jira, halka geda xoolaha ee laga dul qaylinayo. Kii tacliinta haystay daahir xasan darkaaday kii la dilay waa isna meelahaasu ku aasayay alaqsa shadaday meelahaas seer waa yidhahda markaa been buu wadaad ku sheegayaa, waa marin baa sheegaya mise been baan idin sheegay? Aniga maxamarka iga qaylisiinaya anugu walaalka iyo walaasha iyo qaraabadeedii iyo muslimkii la layba waan ka xuma. Hadday soomaaliyse saamaxdeen wayse saamaxde baan nidhi, haddiise nin walba la fafuqanayo kagu lafa badan baana waana soo fuqay, waana la soo fuqay oo magacaantina waan tirin doonaa, kullu waan diiwaangelinaynaa, caalamkaanu diraynaa, caalamkaanu diraynaa. Anu bidhiqaato ma ihi idinkana, wax idinkama rabo. Kuwan aad dowladda ka dhigteen caabudaana waxba kama rabo anu, laakiin dowladda cadaalad baa laga rabaa. Waa inu madaxweynaha iyo madaxweyne kuwanka iyo kuwan wax fafaqayaay qabuurahan buuxume iyo ilaa dira iyo ilaa lewi cadde ka buuxa waa inay soo faqaan. Safarra la isku xiray baa jira oo shan iyo toban qof nin intoo laisku wada xiday meel lagu wada dilo hadda ku aasan baa jira, banka inaga hooseeya oo safaraayo awurtoodii wata. Haddii soomaaliya afar iyo labaatan sano kadib iscafin weyday oo holocaust laga doonaya sidii yuhuudda, annakuwa yii baan doonayaa. Ninkii doonaa ha xanaaqo. Limaada walaalka hargeysa joogaa isagoo lafaha soo faqaya anigana sheegidii laygu qabsanaya, maxaq baa taas? Saddex waxaa ku leeyihin dadkii waxaa geystay dowlad bay ahaayeen, qura meena qabiil bay ahaayeen, cid walba way lahaayeen. Laakiin dadkii dadkaa laayay wuxuu hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba waxay u baahan yihiin in la dabagalo oo cadaalada la mariyo. Waxaa kaloo farin u dirayaa iminka maalmaha waxaa soo baxday dad waaweyn oo wariya meelo fagaarayaala ka hadla oo yidhaahda dadku iswada laayeen maxay qoladan SNM-ta u badnayd, u yidhaahda waxbaa la xaqiyay waxbaa la galay. Taas waa qalad, waana dembi labaad, waanay ka dardi kuwii xasuuqay. Rag baanta mikrofoon masaajida la kacay waxay yidhaahdeen wax waa isku mid, maxay la qeylinaya su-aal isweydiisha? War ismay dilina ummad baa la dulmay oo dowladda u cabiidsatay oo xooggii dowladda lagu dilay, ma jiraan cid kale saa loo dilay. Markuu burburinta kaba furto iyo dadku iyagaa gobol gobol isu qabsaday. Laakiin halkan awooddii Soomaali ka dhexaysay oo dowladdii oo dhisan ah ayaa si gaara ummadan u xasuuqday. Waxa kaloo iyana waxaan la qaadan karinaa dadkii kuwaa ka dagaalamay maanta in la dhaleylo oo hoos loo dhigo weliba oo la karaamay xataa ay gaadho kaas waa sanamoo maartay ma isagu waxba maartay maartay weliba in hoos loo yeeso halka ay ka aan lahayd kuwii ka dadka xoreeyey in la karaamayo. Waxaanu codeer ku leenahay waa in la helaa dadkaa dadkii laayay had kastaa gaadhay in maxkamadda saaro. Waa ogeyatay cadafatarta ka taagnay oo dad badani ka soo horjeedsay inay leeyihiin waxaa muuxasaaqay ninka qura qirsana waha boqolaal la mid oo nool baa joogay imika weli oo kuwikiisan galeen maxaa laga gabaraya? Soomaalinaad ku dhismi mayso in dadka xaqoodii la aaso, in laga gabado, in la cid baa ka xanaaqsaatii la soo qaado, ma ku dhimsa Soomaalinaad? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.